agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed xuseen muadinka ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha customka laanta daba goryaale ee gobolka Daadmareed iyadoo na dhismihii hore ee customku ahaa mid kara munaasabadda xarigdhiga waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Daadmareed maayir ku xigeenka degmada Oodweyne taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmareed taliye ku xigeenka qaybta ilaalada cashuuraha xildhibaanada golaha deegaanka duqeyda iyo waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale shirkadda dhismaha dhiseysay dhismaha customka cusub ayaa u adeegi doona ganacsatada iyo dadweynaha gobolka Daadmareed iyo gobolka Togdheer waxaana maalgelisay dhismaha customka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland dhismahan cusub ee laanta customka daba goryaale waxa uu ka koobnaan doonaa xafiisyadii ciidanka ilaalada cashuuraha xafiisyadii dakhliga qabashada iyo dhammaan adeegyadii looga baahnaa customka inkastoo laga furo weer raadiyeen laakiin ilaahay baa u gartay iyo madaxda wasaaradda maaliyadda uu sii hoggaaminayo inuu goobta noqdo ragga halkan joogo ka mid yahay maxamed ragga aad uga shaqeeya maxamed ka mid ka shaqeynayay intaa laba noqonayay ee saamiyay dadka wacyigelinay ilaahay baa qadaray inuu noqdo inuu shaqeynayay kastabka ruuxu adeegi doonaa gobollada Daadmareed iyo Togdheer labadooda waa kasan keliya ee ku yaalla halka erida ku yaalla gobolka Togdheer waa kasan magaalada dhexdeeda ku yaalla ee Arbood marka kasan ruux waa adeegaya Daadmareed iyo Togdheer labadooda garaaska soo maray doonaa waa garaaska gobollada ka tirsan ee labada ama noolaha ahaado ama qaasa ahaado ama khudradaha ahaado oo wax kale waxa soo garaasiyaa ka maray doonaa faa'iido fara badan baa uu leeyahay qaranka iyo deegaanka iyo gobolka shaqo abuur buu leeyahay waa dhan rabiseeno dad badan baa ku shaqeeya sanad walba leh dakhli buu leeyahay ilaa degmada Oodweyne ilaa deegaanka horumar buu leeyahay waa fara badan ku shaqeyn karaa marka aad ku taageertaa ka saacash imkayn muddo waxaan ku jiray inaan ka saacashu shaqeyn lahaa gaajada ilaa imaadii iyo gabadh faa'iido ma raaysaa walaal iyo shiiye kastabka ay isticmaalaan dadkii deegaanka ee xoolo soo marayeen halka laga raastada waxaanu aad ugu rajaynaynaa in islaab socdo oo ay dibu noqonin sida lagu heshiiyay oo u shaqeeyay kastabkaas dhammaantiina mas-uuliyad baa naga wada saaran waxay naga saaran tahay inuu qof kastaa ba ilaaliyo sidii kastabkaas ee loogu talagalay uu qaban lahaa shaqadii loogu talagalay hoos sidii hawshii soo gudan lahaa sidii dadka ugu adeegi lahaa qof kastoo ama tuulaha joogo ama xoolaha raaciye hadduu arko wax sharciga khilaafsan ama ka tarabaana ama wax kale inuu isagu noqdo qofka ugu horreeya biliska u sheega ilaada halka wax sharci darraa marka sideedabana waxa la ilaakoo tarabaan iyo cashuur way dambiin sharciga hortiisa iyo xidda islaam iyo qaanuunka iyo diinta sharciga la mar waayo raaci waayo marka waxa ku dadaraynaa rajib badan baan ku qabnaa inuu sidoo shaqeynayo halka wax idin ka dhiga asalka ugu dhow waa inay ku xagana beer baan la ugu dhow beer baan xagana deegaan ka soo dhabo asalka ogaada la shaqeeya soo dhaweeya adeeg u sameeya isku daya in ay soo jeedo ka soo dhaqare ee meelaha kala maraysa isla dhaqare inay halka soo maraa waa ay tareema waaba soo jeedo hore
جاره يا غبر مغالده حدود مركه نقطه هو ري لا اساسه وي وقت الاستعمار الحضاره دي كم وقت البحر ما زادوا وي كم وقت مغالده هاي لو تردار كان انت ساعه كفلان انت بده يا شيء دميه غبر قياده ما تبغى بالعمر الاسبوع ولا بلا ميا قرب قرب خير تاع مريرو كايده غلولي كستر كنا بدل سي قاعدين يسيروا يا شيء يسيروا قاعدين يبغوا ما توا باسو من هذا الحين ما انت اسمي سي برمن كها اي نو اسمي بدون تبريري ما تقولوا انه سي تري ما توا حينو تعالى كستر كاس سيدي اول ها كايده قرن كو كنو لي هي كو كنو لي هي اي نو كو شغال هاي هذا تي غراس أنا أقول لك أن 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 أنا ولكن هناك فائدة من الزيما قرن شعب القبول قدام مرير وحنا كمعي قليني وكستم كوا قرنسا فائدة سبيل فائدة ده قولي هي كوا قرنسا ده كستم كاين قبل ما نيجي قرنسا صدا عه بنعيدا ينقى مريه وان مهل علية قرنسا ده ميك تشوتي هوش صدا وعمل وقعتي هوش هاي مكان لا وضع ميك قرنسا ده هاي هوش هاي نقى حمايني عم تقولها تشوف قف المواد كاين ودي لما مير كستم هتشوف تقوله وربع تشوفي وين سوغوا هذا قعدت دوالي الى ان سيسون شيء سيء لا شغير سعيدا الى ان هي انه بليده بقى قعدت سيا مركا سو كستم كان غير كده يا وشغيني ادي فرار يا شو كان عسى هلكن مريا عيب مريا درك اما هو قالان تو كان عسى انت كنت قرن كده كنت فرار سري فرار هلا مريا بدون كذا قد مريا لما هو قال كستم كنت عيب ونقني وانا نغحربي وحيرو ينو كاستم كان أسوأ منه وجوين هل الله لكم كاستم كرباء لا نشقينه إما كما قال شيء هو الله شقيا وحال الجيولوجيا حصل لك سوق لي لا عن هرب من السوق اللي شيء وإذا سكان شنو بالخاطي أقعد وحال الوجين يا شدوياشة قال شيء واحد كلامه شقيا كاستم كم ويان
وانا سي انا وبلن قالي وزيرك وانا لقدب وانا لا شقينا خير تبا قريالو وانا لا شقينا سان لبد قليلا كشقينا سان خيب ايش بتري ايو وخا وي قفكنا وخا كستو كعبانيو اسقو قير هدليا هاي ما دو غوبت مدخله هوي ما دو بليس هوي ما دو مامبل كستا هوي ما دو لكن سي ان قريه لا سو قاتو او قبل قبل كانوا واما ممنوع قريه وحبوا متران فائدته waxa ku jirtaa labad galiyada in kan waxa leeyahay madaxda gobolka iyo ta waqtiga socota iyo bulshada isu timida assalaamu alaykum waxaan istaas ka baxayaanu halka aanu ka soo bilownay ee ay markii hore taagneyd iyo halka ay maanta maraysay inta cirkii inta dhulka isu jirtaa kasmka waxaanu ka soo bilownay laba jeer ay gaasiba ku soo noqonay oo wasiirka saacad ala shir ku soo noqonay iyadoo aanay waxba jirin waxaan leeyahay boqolkiyo boqol waa ku mahadsan tihiin wasiirka iyo agaasimaha iyo dadka la shaqeeyay way ku mahadsan yihiin waxaanu ka soo bilownay inaan toddoba habeen ku laba noqono oo aanu hadii rabo xukumaayo mar walba ka codsanay in loo soo daayo kastamka oo ay meesho horumarto waxaanu leenahay waa naga aqbasheen ilaahay dambigiina ha dhaaf shaqo dadweynaha uu wada leeyahay oo gudigeen baa inuu sameeyay baa qabateen maanta waa taa dhagax dhigii iyo dhiskii iyo wax laaliya wixii oo dhameystiran ayay meesha ka socdaan boqolkiiba boqol baan ku faraxsanahay waxaan rajaynayaa insha allah bismillaahi kariim in aynu celin doono abaalkii marka aynu nahay degmada daad mareed iyo dadweynaheeda wixii dowlad weyne ayna gashatay inaynu celin doono waxaan leeyahay dadweynuhu waa la dhergayaayaynaan haddii rabo xukumaayo inagu dubdhac isku keenin bashbash iyo barwaaqa soo socda ha iska gaabnaadee waxaanu hogaaminayaa annaga xaggayaga maayarkii oo aftigaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo deegaankaba marka anagu waxaan ahay injineerkii shirkadan Hudson Construction nashqadan sa arkaysaan waxa weeyaan guriga shanta qol ka kooban iyo afar suuliyo laba dabadayiin waa half flock 84 mitir oo jihada weeye 63 dambe laba ganjeel buu leeyahay wuxuu jeedaa xagga koonfurta ee magaalada eegaysa insha allah bidbillahi taala waa dhisi doonaa imbakaan u dhisaynaa waa bilaabaynaa saasan ku dhammaystirana insha allah muddo kooban aan loo bilood ka iran insha allah aan ka badnay inaas tayal hoo fiican baan u dhisaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo aad baan u soo dhawaynayo brasaafka gobolka daad mareed waxa weeyaan si qurux badan baan idin soo dhawaynaa dadweynaha hadaan wax u sheego waxa weeyaan oo aan waaniyo waxa weeyaan maanta warurta dee kelidii wadanina lama dhaqdo kelidii kulmiyana lama dhaqdo waxa weeyaan waxa la doonayaa inaad muwaadin dhaba waxa weeyaan ahaato oo muwaadin ka dhabti waakee waa ka kulmiyan odhan kara waar kulmiya halkaan naga toosi war wadanu halkaan naga toosi ee labada waxa weeyaan xusbiba waxa weeyaan qaladkoodana u sheegi kara qumaatigoodana u sheegi kara muwaadinnimo inagoo soo dhaweyna madaxdii qaranka muwaadinnimo waa taa waxa weeyaan maanta maaha waxa weeyaan kooxaha inamada hogaaminaya waxa weeyaan iska raaca maaha waxa weeyaan suuq qurux badan ku raac waxa weeyaan horumarka uu xusbi kasta ina gaarsiiyeyna war hadda firina waxaad tidhahdaan xusub waliba wuxuu dhagashaday waanu idiin haynaa war kulmi waxaad dhagashaday waanu kuu haynaa wadani ooban du taaga dhibadi waa marag madoon dhammaan waxaan salaamayaa wafdidan heer qaran ee agaasimaha guud ee maaliyadda hogaaminaya iyo barasaafka gobolka iyo taliga qeybeedka iyo wafdida dhammaanba waan horta soo dhaweynaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa si wacan sida runtiya wafdidan qaalida aad baan soo dhaweynaynaa magaalada daba goryaale waa magaalo horta sideedaba adis jaraale dadka magaalada kale way ka duwantay waa magaalada ummadda ilaah oo dhambortay ku dhantay marka hore in gaari ma degto magaalada cid walba waa laga helay magaalada waa federaal waxaan kuuri iminka maamulkeeda marka la xisaabiyo waa 11 marka cid walba way degantay cid ka sareysa xisaaba waa laga helaya marka sidaa tahay waxa weeye marka imlaada ku dadku waa magaalo aan magaalada kale aan la mid ahayn oo ka duwan marka saaga ka duwantay waxaan leenahay idinka wax qabadka kulmiyeen anaga aad iyo aad maxaa gobolkayga daad mare korbu aad loogu qaaday waa ay kastamaana lahaan jiray buu noo furay uu noo sameeyey aad baan idin soo dhaweynaa waa idin ducaynaynaa sidaas iyo si ka wanaagsan ayaan aad idin soo dhaweynaa waana idin ducaynaa nooguna sii wadan leh insha allah bismillahi kariim yawadiin وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وصلى الله عليه وسلم مركو ريلا هيبا مهدله اسكو كان كيناي غوبتن دبغريالين نبدغليدا امانتا دغخ دغ ماها ددكو دغخ دغون باي شيغان وا بلوغي كاستم كديسميسي
وما أنت هو جامين يوفتي وهو جامين يو أقسمها جودة وسعر المالية ده أقسم واحد إذا كستم كا إن شاء الله تعالى ما تحدث كل الله سعته قدوميها قبل كداد مريت ما يركو حجين كاحل دبانا ده لما نجدد وينها ريت بقول يا الله بمركورة وحنا كسلام يا سلام تسلام كا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلبات كوحن لي سود وهذا سود وهذا سود وهذا أقسمي رنتي دوينان ريت بقول يا الله sida uu gudoomiyihii magaalada sheegay wixii laga qabtay ee xukuumadu ka qabtay waa dad og oo insha Allah ta'ala ku suntan oo ogol wixii dawladdu qabtay in ka abaal gudana diyaar u ah runtii halka Sigindarigi baa inoo muuqdo hortiina kan maanta dhismihiisii la bilaabay insha Allah ta'ala ee jeneerkii dhisma qaatay joogu iyo qoladeedii hawsha ku jirtay in hanaanadii saldhigii oo insha Allah ta'ala isaguna in jirinka booliska insha Allah ta'ala u diyaariyay oo qolada qaybta booliska ee oodweyna uu naga yareysiyay inta qaybta markay dhamaato waynu bilaabayna saldhigiina hawlahaas oo dhan insha Allah ta'ala waa magaalo ay ka socdaan runtii magaalo aan degma ahayn oo inta la isku geeyo in agaasime ma jirto tuulooyinkeena wadanka oo intaas wax qabada laga sameeyo in badano kalena waa u diyaar insha Allah iyaguna waxay u diyaar yihiin إنا أبا العلي سمين رير دو قريالو إنا أبا العلي سمين سن ميدان ديار وين والونا ديار ديار سومة تيدن أبا العلي إن شاء الله تعالى حكومة ده وين الله شغينا إنا وين يدنا وين الله شغينا سا مقالين تال لغي قبتو يوتولي ما تلتو دقموين كان انتا إن شاء الله تعالى قار كود لغي قبن مركا إن شاء الله تعالى وحن سو آد يا دي سو دوين ناقا سمي كسو دو هذا مقال ده نعم يا هرتو إلهي با مهدل مركو هري مر لبادنا وحا مهدل دتك نويمي مدحدا ee madaxdayadii aanu jecelay ee noo dhisaya halkii cashuuraha aanu dakhliga ay aanu ku cashuurina anaguna qaadkayaga waxaanu nay ganacsata qaad waana loo naxariista xumaana laguma sameeyo waana loo dambi dhaafa waxaanu mahad u celinaynaa madaxda Soomaaliland meel kasta ay joogtaba aad iyo aadna waxaan u salaamayaa dabagorayaale madaxdeeda iyo cidda mas-uulka ka ah ee joogta daahir galjiray oo horeeyaan odayaasha kale ما هذا وحنا علنا يا كوا داد مرير شو جا إيه إن محنا ده هذا أي أود وينه أو يجونا شيء صرف لنا رقمه أو سووا نكسر عشورة نوجو إيجا وحوي عند الخجا السوكر ليه قريبا نكنا هاي سدا يتهينا وانو مرينا وح إن أنا بحنا نوح لجو سمينا يا وحوي عرورة يدا سكول ده إيوه ما ده حد يدا وحي معركة يا يدا أي مرة دول هذا يكون في النيش آد يا أنا أقسمها نو يمي إيوه haddii ilaahay ka dhigo maxaan raadayeen in odayaasha iyo madaxweyn ibaahad maxaan dhaa gobolka yeen dakhli bara saabka gobolka intaba mahad baan u celinaya aadna waan u salaamaya wax weeyaan maanta wixii aanu yeelay ee iyaguna ay noo yeelan waa wax sharaf iyo cis iyo karaamo leh halka la dhisayo waanu ku raacsanahay waanu ku adeecsanay gaar aanu leenayna ma weecan karo cashuurtana siday tahay baan u bixinaynaa raalina waanu ka nahay dawladeeda waanu hoggaansanahay سنا وانا نوم كان سنانا سي شرف له او قيمه له او قايه له وانا مدح ديدا ايان اوو دعينا سدا ان شرفت له اي وانا غلي اي نلوف سمينا وانا كو شغالنا حدي الله كدغو كاستم كان لو جحي وانا كو فرحسنا شقا بور بنو سمي مغالديدا وا كبان وحن كوري مدحنا نو كانتي dad ku wadaad mareer iyo ku hargeysay iyo ku meel walba nooga soo agaasimay waanu ku faraxsanahay nootmi bar saabka wadaad mareer hoggaaminaya agaasimeesha maliyada waanu salaamayna waxaanu wax qabadkoodana waanu taabanayna waanu qabteen xanaanadii waanu dhiseen iskuulkii secondary-ga imanka waxaanu dhex dhigeen baan ku customkii cusub kulmiina waanu taageersanay bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wa sallam muhreen xamsa xayid cba tv